محمد وكود عي ربك ودا درج بدن إلهي دير ربي هكاga dhigo madashani oo hal ku dhigeedu ah 10kii sano iyo tabaabushaygii hirgalay oo lagaga hadlayay taariikh nololeedka Maxamed Haldoor oo kamid ah dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa sidoo kalena warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay munaasabadan boqolaal dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco ururada arrimaha bulshada ganacsato maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco kooxaha iyo hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan waxaana ugu horeyntiba halkaasi ka hadlay qaar kamid ah dhalinyartii soo abaabushay madashani laga hadlay taariikh nololeedka Maxamed Haldoor xafladan iyo dhamaanba dhalinyarada hablaha iyo inamadaba ee halkan u yimi walaalkood una garab taagnaa ilaa shalay toole aan marka nasan qaban qaabiyayaasha waday wiiga dhan ee xafladda soo qaban qaabiyay runtii caawa munaasabadeena waa hal ujeedo waxa weeye inaynu soo dhaweyno oo runtii garab istaagno oo runtii dhiirigelin iyo taageero baan la barbar istaagno walaalkeen saxafi Maxamed Haldoor runtii Burco waxay muujisay kalsoonidii iyo runtii kartidii lagu yaqaanay reer Burco dhamaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin intaasi kadib isaguna waxa mikrofoonka la wareegay saxafi Maxamed Haldoor oo kamid ah warbaahinta ka howlgasha kana waramay taariikh nololeedkiisii sidoo kalena u mahad celiyay bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay madashani waxaan ku dhashay deegaan miya oo buuralaya oo hoos yimaada degmada Ceelgaabo gaar ahaan buurta caanka ah ee Surud ee in iskuulada ku dhigano reerkaygu waxay ahaayeen reer guuraa dhaqda xoolaha noocyadeeda kala duwan sida geela ariga iyo lo'da Ceelgaabo waxaan soo galay 2000 markaasna waxaan sababta ugu weyn ay ahayd markii aabahay geeliyooday anoo 2 jira adeerkay baa lay keenay si aan nolosha magaalada iyo waxbarasho aan halka uga bilaabo waxa la igu daray iskuul iyo malcaamad quraan dabadeetna waxa dhacday in sanadkii 2008 aan u soo wareego magaalada Hargeysa markaan imid lugahaygan ku soconayay Burco 2008 baa igu dambeysay iguna horeysay bishii Abriil 24keedii caawana ii xigta markii labaad waan macasalaamay noloshii socodka ahayd waan macasalaamay noloshan meel kasta lugahayga ku aadi jiray waxaan galay nolol cusub oo lugaha lagu socda ay yihiin baaskiilka loogu talagalay dadka aan laxaadkooda u dhamayn ama wheelchairka ugu dambeyntii iyaguna waxa hadalka iska daba qaatay sidoo kalena hadallo u badan dhiirigelin u soo jeediyay saxafi Maxamed Haldoor oo kamid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa maareeyaha shirkadda leedhka ee Heeko xogayaha dawladda hoose degmada Burco iyo barsaab ku xigeenka gobolka Togdheer oo dhamaantoodba halkaasi hadallo dhiirigelin u badan uga soo jeediyay anigoo shirkadda ka wakiila waxaan jecelahay Maxamed inaan hadiyad ama gifti ahaan u siino George Asriya oo loogu talagalay borjiyada guryaha miimadeeda koobaadna wax kasta oo gobolka waxtar oo dhalinyarta dhiirigelinaya cid walba oo gobolka ku sugan ba sharaf iyo maamuus leh annagu waanu qiimeynaa Maxamedna dadkaas uu ka mid yahay runtii ereyo qiimo leh oo runtii dheera leh uu Maxamed halka soo jeediyay aniga waxyaabo kamid ah oo iga soo dhacay arintan iga soo dhacay annagu waanu qiimeynaa Maxamedna dadkaas uu ka mid yahay inamada dhalinyarta ee dhamaantood kaajo soo qabanqaabiyay baa miimada koobaad iyo mahadnaqa koobaad ka shirkad Heeko ahaan laptopkii aad ku shaqaysan lahayd ee barnaamijyada ku duubi lahaydna waan ku ballan qaaday insha Allah taala intaasoo qurana ma ahaanayse waan ku garab taagnaan doonaa adiga dhalinyarada kale ee muujisay yani waxa ay dadaalka muujisay maadaama uu Burco laba habeen oo kaliya u hoyday oo uu sidii taariikhdiisii nololeedka uu ku soo sheegay uu laba habeen horena waana hooda caawna waa habeenkii labaad waynu soo dajinayna jacaylka Burco Maxamed uu ka badayay waanu ku soo dhaweynaynaa insha Allah waxaan rajaynayaa caawa khudbadii dheerayd ee dhinacyada badan taabanaysa iyo taariikhda lahayd caawa inay noo noqon doonto dhiirigelin inay noo noqon doonto keena laxaad kala iyo kan laxaadka qababa caawa inay u noqon doonto haday maskaxdiisu shaqaynayso weey xafladan qiimaha badan ee lagu dhiirigelinayo Maxamed Haldoor waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran
waajibaadkiinna iyo dowrkiinna ayaad gudateen gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maxamed haldoor oo madashani ahayd madal isaga u bilan nuux maxamed cabdi badcas 24 TV burco